soo dhaweeyay fikradaas oo walba weyn ninka in lagu dhiibo si qalad ah dawladdan ka hoos baxday waxa filanka ka dambeeyayna ay tahay saxiix hore dawladda ka hor soo gashay ma garad xeerka marka waa in la ansixiyaa oo xeerkii kuwa maadaama saxiix laga hayo caalam saxiix waxa uu buqtaa lagu kala baxaa marka wixii waa dhaceen ninkaas see loo soo celin karaa marka guddiga ani walba ku taageersanaa inay wadaniin yihiin oo si sax wax loo soo sheegayo farmaajiyi baasha ka hoos baxday hase shaq sidoo kale waana ka xunnahay sida baxaan shacabka maadaama aan nahay aad iyo aad aan u xunnahay daliil ma cambaaren dawladda ma soo jeedi karno inaan hore socotaa rabna ma garan waxay ila tahay anigu qof soomaali oo muslim in loo dhiibo cid kaloo ajnabi in loo dhiibo waddankiisa inta laga dhoofiyo meel kale la geeyo ana waxay ila tahay waxaan wanaagsanay waa waxaan qof soomaali oo ku habooneen qof bil'aadan ahoo aan dembi gelin oo waddankiisa joogo mawaadina inta la qaado meel kale la geeyo oo cid kale looga cangeliya waa wax foolxun guddiga waxaa xil saaran arrinta qabo milagax ma ku mahadsanyihiin xaqiiqadinta guddigu waxyaalaha ay ka soo saareen qalbi dhagax sababtu waxay tahay qalbi dhagax waa nin soomaali ah in itoobiyaan loo dhiibo nagu raalli kama ahin haddii aanu nahay shacabka soomaaliyeed wax raalliya kama aanan maxaa kaloo iweydi maya sidaas waaye arrintu waxa weeye annagu sidaasaan taageersannahay arrinta guddiga iyo baarlamaanku ay gaareen ayaan taageersannahay waana ugu hambalyeen